halkan oo qobnaha wararka daawadayaal kusoo dhawaadah waerarkii ugu dambeeyay ee xaalada gobolka sool somalilan iyo guud ahaan soomaalida qodobada qaybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya ciidanka qaranka somalilan oo howlgalo culus ka bilaabay inta udhexeysa deegaanada gumeys iyo og adabawaadsooguboowararki gu dabeydadlag qabtaywlkaas waaan sidoo kale isla qaybtaan idinkugusoo gudbin doonaa shacabka ku dhaqan yogoori iyo ari cadeeye oo dalbanaya in ciidanka qaranka somalilan mar kale ay kusoo laabtaan deegaanadii horay ay uga baxeen iyagoo ka cabanaya kooxaha huwanta ee deegaanadaas iminka kusugan o ddawaxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo isla warkan qayb ka noqon doona garaad jaamac garaad cali oo lagu xiay dalka etoobiya garaadjaamac maxaa lagu haystaa maxaase ka jira in dowlada federaalk soomaliya gaarahaan wasaarada arimaha gudaha ay ku holan tahay sidii garaad jaamac looga furfuli lahaa hay-ada sirdoonka dalka etoobiya ee nis qodobadasyaa daawan doontaan iyo guudahaan werarkii ugu dambeeya xaalada gobolka sool hcdn halkaasi kasocda halkan oo qubnaha wararka subsrb no saaro nagusoo biir siad oeshid wararkii ugu dambeeyeyee xaalada dalka oo aan had iyo goor halkan kusoo gudbino aan ugu horreysiiye howlgalada iyo wararkii ugu dambeeye gobolka soolwan ayadoonaa garaajaamac master gala dagaalka ayaa waxaa lagu xiray dalka ethoobia warar xaqiiqa u helay qobnaha wararka waxay tibaaxayaan in hay-adda sirdoonka qaranka dalka ethoobiya muddo afar maalmoodah su-aal ay ku weydiinayso magaalada adis aba halkaasoo lagu qabtay garaad jaamac oo islahaa halkaas ka dhoof waxaa wararku ay sheegaaan in garaadka laga qaaday baasaboorradii iyo sidoo kale taleefanadii uu haystay waxaana la sheegay in su-aalo kulkulol ay weydiinayaan hay-adda sirdoonka dalka etoobiya gal dagaalka ayaa waxaa sidoo kale wax laga weydiinayaa dhacdooyinkii ka dhacay gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood iyo werar la xiriiranaya tuhun inuu la shaqeeyo kooxaha argixisada ah waxaase arrintan sidoo kale ku lug yeeshay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya axmed macallin fiq oo la sheegay in uu isku dayay in dowlada etoobiya sirdoonkeeda uu ka furfuro garaadjaamac balse arintaasi ay u suuragali weysa dowlada etoobia aya lhada suaalo waa u weydiins hay-adanubsugidaiyo sirdoonka dalka etoobiya gudaheeda garaadjaamac waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda aan loo ogolaan in uu dalka ka safri karo waxaana la sheegay in dhammaanba laga qaaday baasabooradii iyo taleefanadii iyo waxyaabihii kale ee uu watay waxaa la xaqiijiyay in guud ahaan aada loo adkeeyay ammaanka garoonka adis ababa markii la ogaaday in uu soo gaaray waxaana la sheegay intaasi kadib ay u suuro gashay adanis in gacanta ay ku dhigto waxaana hay-adda sirdoonka dalka ethoobiya oo ka mid ah hay-adaha sirdoon ahaan marka loo fiiriyo ugu quwadda weyn guud ahaan afrika u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan master jaamac waxaa la filaya in dhawaan war ay kasoo saarto hay-adda sirdoonka ethoobiya garaadjaamac iyo laba shaqsi oo kale oo safarka ku wehliyey balse aan la magacaabin waxaana la sheegay in dhammaantood ba laga qaaday baasaboradii ay wateen waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in ethoobiya sirdoonkooda uu diiday codsigii ugu yimid wasaarada arrimaha gudaha soomaaliya gaaraan wasiir fiqi oo la sheegay in arintaas uu isku dayay in uu dhexdhexaadyo ama uu halkaas kasii daayo garaadjaamac dhanka kale qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada somalilan ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeesteen iyagoo qoraal kusoo qoray baraha bulshada gaarahaan barta facebooka sababta wasiir fiqii soo dhexgelisay arintan iyo baaritaanada lagu wado garahad jaamac wixii kusoo qordha wararkeenna xigo ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa iyo barnaamijyadeena dhanka kalenaa haddii aan ego shacabka ku dhaqan deegaanada gumays iyogoori iyo cari caddeeye waxay dalbanayaan in ciidamada qaranka mar kale ay dib ugu soo laabtaan oo ay ka dulqaadaan kooxaha ugu weynta ah ee deegaanadaas la sheegay inay ka geysanayaan tacadiyo ka dhan ah dhanka bini'aadnimada shacabkan oo la hadlay warbaahinta dhawaana muuqaaladood aan idiin soo baahin doonno waxay shaaca ka qaadeen in ciidanka qaranka intii deegaanadaas ay ka arriminayeen deegaanka uu ahaa mid nabdoon oo nabad lagu seexan jiray waxaase ay sheegeen markii kooxaha huwanta halkaas ay la wareegeen in habeen kasta ay ka geystaan falal xadgudub ah oo ka dhana binaadinimada sidii kufsi iyo dhac iyo dilal joogta oo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan loo geysanayo waxay shacabka dalbanayaan in ciidanka somalilan ay sida gu dhaqsyaha badan deegaanadaas dib uga soo laabtaan maadaama aysan u jirin meel aad u fog waxay sidoo kale dadkan oo la hadlay warbaahinta caddeeyeen inay jiraan gabdho aan qaan gaarin oo lagu kuufsada deegaanada kala ah yagoori iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo ali cadeeye iyo tuulo samakaab waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halis ay ugu jiraan in deegaanadaasi ay ka barakacaan jidka dheer ee isku xeera deegaanada kala ah gumeys yagoori ulo samakaab iyo carcadeeye ayaa iminka waxaa ka jira falal amni darro aad uweyn waxaana ciidanka qaranka oo iminka kusugan deegaanka og la filayaa in howlgal culus oo ka dhana kooxaa huwanta ay qaadaan ugana qabsadaan deegaanada ay kusugan yihiin si noloshii halkaasi uga jirtay mar kale dib loogu soo celiyo waxaana wararka qubnaha u helaysheeg n cdnqaran iminaa ku jiraan diyaar garoogii ugu dambeeya oo la filayo in maalmaha soo aadan howlgal culus halkaasi ay ka bilaabaan

waxaa la filayaa in howlgalkan uu noqdo kii lagu soo afjari lahaa dhammaanba kooxaha huwanta waxaana ciidanka qaranka ay galbistaag kahil iyo hooba ka helayaan guud ahaanba shacabka reer somalilan waxaa si xowli ah ku socda kulamada iyo sidoo kale abaabulka jaaliidaha qurba joogta a ee dadka somalilan kasoo jeeda oo guud ahaan dunida ay ka wadaan waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan deeqo lacageed o aad u fara badan ciidanka qaranka ay soo gaaraan magaalada otawa ee dalka canada ayaa waxaa halkaas shir ku qabsaday jaaliyada somalilan ee degta dalka canada waxaana halkaas lagu muujiyay taageero iyo gaabistaag ciidanka qaranka waxaana muuqaalo dadkaas laga soo qaadoo baraha bulshada lagu faafiyey ay ku sheegayeen in marwalba somalilan ay noqon doonto mid jirta oo ka guuleysata kooxaha huwanta ah iyo ciidanka puntland isbahaysanaya ee weerarka horaan si gaadmaha ugu qaaday

لما هو حل اللي قال ربط أه وبلابن كره وكان وحص الله فيلا إن أسبوع إذا السوء ده نسي الرسم ياه وكان لوجو ذي قلي دونه كوحة هو إنت أنا لقى تقلص دونه لكن كلا ده إذا أيوة ذن كوحة هو إنت يكون سكان لاس عنود يجو أو سوق فالي دتك ده يعني كده يعني هذا كسر جدا وحنا يكون سدري يعني إذا كسر لوجو ذي قال قليو وحال فيلا ياه إن الوكان ونقطة كيلو كلا بحلها